السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walalaha qiimiga badan ku soo dhawaada kow Somali Media qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimada waxa kamida xuutiyiinta dalka Yemen ayaa qaaday tallaabo aan hore looga baranin kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay isku dayeen caawa inay duqeeyaan gudaha dalka Yemen gaar ahaan deegaanada xuutiga halkaas oo diyaaradihii Israa'iil dib looga soo celiyay oo ay soo baxsadeen xuutiga ayaa soo eryaday warbixin yaab leh sidoo uu dhacay weerarkaas iyo isku daygii diyaaradaha Israa'iil ee caawa ku hungoobay in ay duqeeyaan gudaha Yemen ayaan faahfaahin iyo warbixin cajiib ah idinkaga haya qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku maqli doonayna waxa kamida sirdoonka dalalka Masar iyo Turkiya ayaa sheegay inay horay ugu digeen madaxda ugu sareysa Hamas ka hor weerarkii dalka Qatar shalay ay ku qaadeen Israa'iil halkaas oo ay ku beegsadeen madaxda sare ee dhanka siyaasadda ururka Hamas iyo faahfaahin iyo macluumaad dheeriya weerarkaas iyo jawaabihii laga kala bixiyay maxay ka yiraahdeen sirdoonka Turkiga ee Masar ayaad maqli doontaa qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hayno waxa kamida Mohammed bin Salman dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ayaa caawa war aad u gilgilay bariga dhexe sheegay wuxuu yiri weerarkii Qatar ay ku qaaday Israa'iil weerarkii Qatar ay ku qaaday waa mid u baahan jawaab islaamnimo ah mid carbeed iyo guud ahaan dunida oo dhan inay si isku mid ah uga jawaabaan waa markii ugu horeysay Mohammed bin Salman uu sheego in dunida islaamka ay u baahan tahay Israa'iil inay u midowdo madalalkii carabta ayaa hurdada ka kacay mise Israa'iil ayaa xawaaraheedii ka dheereysay iyana waan isla eegin doonaa qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa ruushka iyo NATO ayaa qarka u saaran dagaal weyn oo halis ah dhalin karana dagaalkii saddexaad oo dunida inay dhex marto kadib markii diyaaradaha ruushka maanta ay duqeeyeen gudaha Poland oo soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu laga leeyahay dalka ruushka iyo dawladda Jarmalka oo digniin adag soo saartay qodobada iyo kuwa kale ayaad maqli doontaa soo dhawaada mar kale magacaygu waa Mustafa Ali halkana waa kow Somali Media aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimada oo qodobka ugu horeeya xuutiyiinta dalka Yemen ayaa qaaday weerar aan hore looga baranin nuuciisa oo kale Israa'iil ayaa la sheegay inay wax yar ka hor caawa fiidnimadii isku dayday inay weerar ku qaado cirka dalka Yemen ama hawada dalka Yemen halkaas oo ay doonaysay inay ku beegsato sida ay sheegtay in gudaha dalka Yemen gaar ahaan deegaanada xuutiga Israa'iil waxa ay sheegeen caawa inay weerar ku qaadeen gudaha Yemen iyadoo Netanyahu uu sheegay inay ka go'antahay Israa'iil inay beegsato xuutiyiinta meel walba ay joogaan laakiin sida ay warbaahinta caawa qorayso kuwa reer galbeedka kuwa carabta warbaahin badan caawa waxay qorayaan xuutiyiintu in war qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen inay eryadeen oo ay ku qasbeen diyaaradaha Israa'iil inay ka baxaan hawada dalka Yemen markii ay gantaalo kaga hortageen iyagoo ay ku sheegeen inay fashiliyeen duulaankii Israa'iil ay soo qaaday xuutiyiinta ayaa la sheegay inay haystaan gantaalo casri ah oo nooca difaaca ah marka laga tagay gantaalada weerarka caawa waxa ay Israa'iil u direen fariin adag oo ah kaliya xuutiga inaysan weerar ku ekeen laakiin sidoo kale hadda ay u diyaar garoobeen difaaca dhanka hawadooda fariintan ayaa la sheegay inay tahay mid adag oo ku socoto maamulka Netanyahu xuutiga ayaa hore u sheegay in ay ka go'an tahay si walba Israa'iil ula dagaalami karaan inay ula dagaalamaan weeraradooda iyo gardarrada deegaanada reer Qazana gaar ahaan deegaanka hadda weerarada ay ka wadaan guud ahaan dalka reer Falastiin in aysan marnaba ka tanaasuli doonin hiilada ay u hiilinayaan si walba Israa'iil iskugu daydo in ay u weerarto gudaha dalka Yemen xuutiyiinta ayaa isbuucan weerar yaab leh waxa ay ku qaadeen airportada ugu waaweyn Israa'iil ee kala Ramon Airport oo airportka labaad ee ugu weyn iyo sidoo kale airportka ugu weyn Israa'iil oo dhan ee leedahay Ben Gurion waxa ay hawada Israa'iil saacadaha haysteen xuutiga isbuucan iyagoo ka mamnuucay diyaaradaha ku soo degayay airportada Ben Gurion iyo Ramon taas oo Netanyahu iyo kooxdiisa aad gudaha Israa'iil ceeb badan ay uga soo gaartay waxa lagu eedeeyay nidaamka Netanyahu xitaa inay ku fashilmayaan hadda nidaamkooda difaaca kadib markii isbuucan ay u suuragali weysay seeriga digniinta bixiyo in nidaamka difaaca inay wax ka qaban waayeen qaar kamida gantaalada xuutiga oo gudaha u soo galay iyadoo isbuucii la soo dhaafay sidoo kalena gantaalo laga soo tuuray bartamaha Gaza oo ay soo tuureen Hamas ay tusaale u noqotay in wali
Israa'iil ay kaga iman karaan weeraro gudaha Gaza 23 ilaa 24 bilood inta u dhaxayso weeraro aan kala go' lahayn oo ay ka wadeen gudaha marinka Gaza. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa wali ku adkaysanaya in ay doonayaan inay Hamas gabi ahaanba ka taqlusiyaan oo ay ka saaraan guud ahaan marinka Gaza, laakiin kooxaha iska caabinta ayaa muujiyay in ay wali hayaan awood ay isku difaacaan, iyadoo sidoo kale ay sheegeen qubarada military sida laga soo xigtay ilo u dhow Hamas in ay hubka ay ku dagaalamayaan ay ku sameystaan gudaha gudadka ay ku jiraan dhexdiisa, taas oo ay militariga dadka arrimaha militariga aad ku yaqaan ay sheegayaan inay taasi keenaysa in waqti badan ay dagaalami karaan. Si kastaba ha noqotee, warka ku aadan in diyaaradaha Israa'iil maanta laga eryaday hawada dalka Yemen oo ay Xuutiga gantaalo casri ku garaaceen waxa ay tahay arrin ugub ah oo hore Israa'iil aan ugu dhicin. Israa'iil ayaa hore waxay ugu eedeysay dawladaha China iyo Ruushka inay garab weyn siiyeen Xuutiga, iyadoo nidaamka basaaska dalka China la sheegay inuu yahay mid ka aad ku caawiyo Xuutiga dalka Yemen. China iyo Ruushka ayaa si isku mid ah u cambaareeyay weerarkii ay u geysatay Israa'iil gudaha dalka Qatar, iyagoo ku eedeeyay inay tahay taasi dambiyo dagaal iyo xadgudub caalami ah oo ay u geysanayaan dal madax bannaan. waayo walaalaha qiimiga loo qodobka ku aadan weerarka Israa'iil ay ku soo qaaday gudaha dalka Yemen iyo jawaabta yaab kale ee diyaaradoodii la eryaday, markaynu meesha ugu gudubno waxaynu toos u galeynaa qodobka xiga barnaamijka. Dalalka Turkiga iyo Masar sirdoonkooda ayaa sheegay inay u digeen madaxda ugu sarreysa Hamas ka hor inta aysan Israa'iil weerarin goobihii ay ku sugnaayeen. Wargeyska Wall Street Journal ayaa maanta ku waramay sirdoonka Turkiga iyo Masar inay toddobaad ka hor la wadaageen hoggaanka Hamas warbixino sirdoon ay ugu sheegeen inay xoojiyaan amnigooda oo kulamadooda ay ku qabsadaan goobo ku haboon oo qatarta ay ka fog tahay, taa oo muujinaysa sida horay loogu digay hogaamiyaasha Hamas inay weerar kala kulmi karaan Israa'iil, iyadoo weerarkii ugu horeeyay uu shalay ka dhacay dhismo ay ku shir ku lahaayeen hoggaanka Hamas oo ku yaala magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, oo ay Israa'iil ku fashilantay weerarkaas inay ka gaarto hadafkii ay ka lahayd, kaas oo ah inay soo afjarto madaxda ugu sarreysa Hamas oo uu ka mid ahaa Khaliil al-Hayya. weerarkan fashilka gaaray Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa la sheegay in sirdoonka Israa'iil sida loo weyneynayo ama loo bumbuuninayo inuusan xogta u ogaan karaynin, iyadoo la sheegay in ay wax badan oo macluumaad ka maqnayd haddii ay heli lahaayeenna ay adkaan lahayd inay halkaas markay weerarada sidii ay rabeen ay u gafeen. marka macnaheedu ay tahay in bartilmaameed sax ay ku dhufan lahaayeen, laakiin hadda kaliya dhismihii weynaa oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah familada kooxaha iska caabinta gaar ahaan madaxa siyaasadda ururka Hamas Khaliil al-Hayya reerkiis qaar ka mid ah iyo madaxda kale qoysaskooda qaar ka mid ah iyo guud ahaan raggii la taliyaasha u ahaa adiga dhismihii inay ku sugeyn u heleen, laakiin bartilmaameedka saxda ah goobta ay ku shiriyeen madaxda Hamas ma ay haynin bay leeyihiin dadka arrimaha sirdoonka aadka u faaloodo. laakiin waxa aad loola yaabay sida ay ku ogaatay Israa'iil xilliga ay shiriyeen goobta ay ku shiriyeen. dawladda Qatar ayaa arrintan aad uga carootay. wararka ka imanaya dalka Qatar ayaa sheegaya in dawladda Qatar hadda ay diyaarisay dacwo caalami ah oo ay UN-ka iyo dhammaan bulshada caalamka u gudbinayso oo ka dhan Israa'iil. weerarkan waxa uu ku soo aaday dhamaadka bishan September ama 9aad hadda aan ku jirno, xilli qaramada midoobay uu ka furmay shirki guud magaalada New York. qodobada sanadkan looga doodayo ama looga hadlayo waxa ugu weyn ugu muhiimsan dagaalka ka socda Gaza iyo midka ka socda Ukraine. kan Gaza ayaa la sheegay inuu yahay ajandaha ugu weyn ee dawladaha caalamka ay la imaanayaan, iyadoo dawlado aad u badan oo reer Yuruba ay dhammaan sheegeen sanadkan ama kulankan inay aqoonsan doonaan dowladnimada reer Falastiin. Netanyahu kooxdiisa ayaa lagu waramayaa hor inta aan la gaarin waqtigaas inay doonayaan inay xaaladda sii kiciyaan oo ay meel adag gaarsiiyaan, laakiin bulshada caalamka ayaa si weyn uga hortimid weeraradii ay qaadeen, iyadoo dawladda Qatar ay sheegtay in si walba Israa'iil iskugu daydo inay wada hadallada iyo rajada natiijo laga gaaro dagaalka Gaza in la joojiyo ay mugdi u geliso
inaysan quusan doonin oo ay ka yaali doonin. waxayna sheegtay dowladda Qatar si walba dariiq walba oo suurtagal ah oo ay u mari karto xadgudubka loo geystay deegaanada iyo dhulkeeda lagu soo xadgudbay inay jawaab walba oo nidaam ah oo sax ah ay u mari doonto. dowladda Qatar ma ahan dowlad awood ahaan xoog leh oo markaa Israa'iil uga jawaabi karto duqeyn military, laakiin waxa ay leedahay xulufo iyo saaxiibo xoogan, iyadoo saldhigga ugu weyn Mareykanka bariga dhexe uu yahay Qatar goobta uu ku yaalo, halkaas oo ay Iiraan hore u weerartay. laakiin sheekada qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay dowladaha Carabta iyo kuwa muslimiinta si weyn baa loo cambaarayay markii ay Qatar la weeraray Iiraan ay weerartay dagaalkii 12 maalmood. hadda tiyo kala dhacday. dowladaha Imaaraadka Sacuudiga way cambaareen. horta Sacuudiga warbixin baan idinkaga hayaa, jawaab la yaab leh bixiyay Maxamed bin Salmaan oo laga filanay. laakiin Imaaraadka iyo kuwa kale waxa lagu eedeynayaa sidii ay uga hadleen Iiraan uga hadleen oo si gaabsasho leh ay uga hadleen weerarka Israa'iil. qaarkood saaxiibo dhow ay leeyihiin, qaarkood waxa laga yaabaa inay tooda u baqeen. ilaan Israa'iil waxa loo yaqaanaa dowladda maanta adduunka dadka buligareys ama argagax kur inay cabsi gelisay isku daydaa dowladaha. hanjabaado iyo digdig ay caalamka ka wadaa. waayo walaalaha qiimiga loo qodobada markeen meesha ugu gudubno waxa inoo soo socda laba qodob oo culus. Maxamed bin Salmaan oo markii ugu horeysay dowladaha Islaamka u jeediyay Israa'iil iska qabto. Sacuudiga waaga ku bari hadii Qatar saan loo galay, Iiraan kaaga horeysay, Falastiin iyo Lubnaan iyo Syria arkayso, Netanyahu uu leeyahay Israa'iil weyn waa la soo socdaa buu taageen. waan isla eegi doonaa Ruushka iyo NATO maxaa kalaysto. marka hore aynu ku yaraa kana walaalaha aynu u gudubno qodobka ku aadan Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Arabiya, ahna hogaamiyaha hadda kala wada dalka siyaasadiisa iyo guud ahaan dhaqaalihiisa iyo arrimaha difaaca dhinac walba. waxa uu Maxamed bin Salmaan sheegay in la taagan yahay xilligii dowladaha Islaamka ay jawaab isku mid ah ka bixin lahaayeen xadgudubka Israa'iil ee ka wada bariga dhexe. waxa uu ku eedeeyay Israa'iil inay tahay mid qalalaasa ka abuuraysa bariga dhexe, halisna gelinaysa deganaanshaha gobolka. waxa uu sheegay weerarkii Qatar lagu qaaday in ay tahay waxaan la aqbali karaynin, Sacuudigana ay u cambaaraynayaan sida ugu adag. waxa uu Maxamed bin Salmaan sheegay inay garab taagan yihiin walaalihiis reer Qatar. waxa uu sheegay walaalahayna Qatar mar walba garab ayaan u nahay, sida ugu weyn ugu culus ayaan u difaacaynaa una garab taaganahay. waxa uu ugu baaqay dowladaha Carabta in si isla eg oo isku mid ah ay uga falceliyaan xadgudubka Israa'iil ay ka wada guud ahaan dalalka Carabta oo ay ku jirto Gaza, Lubnaan, Syria iyo Qatar. waxa uu ugu baaqay bulshada caalamkana in laga wada jawaabo oo aan la eeganin Israa'iil qalqalka ay ka wada guud ahaan caalamka gaar ahaan gobolka. waa markii ugu horeysay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga uu luqad noocan oo kala adeegsado, mana ahan hadallo looga bartay. way jirtaa inuu cambaarayn jiray, sheegi jiray inuu ka soo horjeedo siyaasadda Israa'iil ee ku aadan in ma aragtay xadgudub ay Israa'iil ka wado ee Gaza iyo dhulka reer Falastiin. laakiin sida ay Israa'iil wax u wado iyo weeraradan shalay dhacay ayaa waxa ay abuurtay walwal guud ahaan gobolka laga dareemo iyo in Netanyahu iyo kooxdiisa ay hiyay aan waxba reebanaynin. Imaaraadka Carabta ayaa dhanka kale iyana noqday dowlad xambaarayso ama nidaam xambaaraya xadgudubka Qatar loo geystay. laakiin Imaaraadka ayaa si ka duwan sida Sacuudiga aanan u baaqin bulshada caalamka in isku si looga jawaabo. kuwa Carabtana aan u yeerin, laakiin cambaarayay sheegayna inay tahay xadgudub aan la aqbalaynin. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dowladaha xiriirka tooska la leh Israa'iil. iyaga iyo Morocco iyo kuwa kale ayaa xiriir aad u qoto dheer la leh Israa'iil oo mid diblomaasiyad uu ku jiro iyo mid dhaqaale. iyadoo Imaaraadka heshiisyo dhowr bilyan oo la saxday Israa'iil xilli weerarada dadka reer Gaza u socday. waayo walaalaha qiimiga loo qodobka iyo guud ahaan xaaladda ka taagan bariga dhexe iyo xadgudubka Israa'iil iyo jawaabaha laga bixiyay markaan meesha uga gudubno, bal aan isla fiirin xaalad yaab leh oo ka taagan Ukraine iyo Ruushka. ruushka maanta waxaa la yiri dagaalkiisa Ukraine xitaa uu dhaafay. diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu leeyahay ayaa ku dhacday magaalada Elblag oo ku taal waqooyi bari Poland, magaalo ka fog xadka ku dhow Denmark iyo Lithuania, sida uu sheegay Radio Gazette loo yaqaano. dalka Ruushka weerarkan iyo diyaaradahan uu leeyahay
ee ku dhacay gudaha dalka Ukraine cabsi weyn ayaa caalamka ka abuurtay. Poland ayaa shaaca ka qaaday in ugu yaraan 7 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn iyo haraadiga gantaal uu soo riday Ruushka maanta laga helay dhulkeeda xilli ay NATO ku celisay ama ay u digtay Ruushka. waxayna leedahay ma ahan weerar waxa ku dhacay Poland, taasoo ah talaabo weerar caadi aan ahayn. NATO ay ka mid tahay Poland, weerar lagu qaado dal walba oo ka mid NATO-na waa weerar lagu qaaday guud ahaan dhulka reer NATO. tani waxa ay muujinaysaa sida xiisadda dagaalka Ukraine hadda ay u dhaafayso xuduudda oo ay uga sii fogaanaysa dagaal u dhaxeeya Ruushka iyo NATO. way walaalaha qiimiga loo markaynu qodobada halka uga baxno. dalka Masar daahfurkii biyo xireenka webiga Niil ee Ethiopia ay samaysatay xafladeedana ay dhigatay aad bay uga carood meel adag ay ka maraysaa. Masar ayaa warqad u dirtay golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo ay uga falcelinaysa daahfurka biyo xireenka webiga Niil. waxay ku sheegtay qof kasta oo u maleeya in Qaahira ay indhaha ka qarsan doonto danaha nololeed ee Niilka waa riyo beena. Masar ma ogolaan doonto Ethiopia inay si hal dhinaca u xukunto kheyraadka biyaha lala wadaago. sidoo kale Masar waxa ay sheegtay inay xaq u leedahay inay qaado dhammaan talaabooyinka uu ogol yahay sharciga caalamiga ah si ay u difaacdo danaha nololeed ee shacabkeeda. Masar horta biyahaas waa dhuunteeda. Ethiopia biyahan iskama aadin, biyo xireenka iskama seeban. Israa'iil iyada xiriirkeed waa sii fiicnaanay. Masaarida intay reer Gaza dayaceen hadda ayaga ayaa u muuqda inay dayacmayaan rabaaxa kululna ku dhacday. wixii arrimaha ay guud ahaan xaaladda bariga dhexe caalamka ku soo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. tani inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo oo walaalkii Mustafa Ali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.